dawladdi dhexe oo military ahayd markii ay ku dhaqaaqday dalkeena waxaan dan u ahayn wixii ka hortagay oo runtii ka gaaray oo meel fiican soo gaarsiiyay General Caydiid oo ahaa. munaasabadan ayaa ahayd mid ay dhammaanba jaaliyadda galmudug ee ku nool dalka Uganda ay ugu dabaaldegayeen 16 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka galmudug. waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey guddoonka jaaliyadda galmudug ee Uganda, ganacsato, dhalinyaro iyo haweenka jaaliyadda galmudug, iyadoona madashan ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan sida madaxda jaaliyadda guud ee Uganda, culimmo, odayaal dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. waxaana sidoo kale munaasabadan qadka taleefanka uga qayb galay wasiirada kale ah, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Barre Maxamuud oo si weyn ay u yaqaanaan dhammaanba Soomaalida Uganda ku nool, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi. ugu horreyn munaasabadan waxaa daafuray Cabdiraxmaan Jeero oo ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan. waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo aniga afkooda ku hadlayo oo habeen iyo maalin u soo jeeday in xafladdan siday ku dhici lahayd. magaca dadweynaha reer galmudug, shacabka reer galmudug, dowladda reer galmudug siday magaceedu kor u noqon lahaa, dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo maamulinkeenna iyo madaxdeennuna ay u noqon lahaayeen kuwa dadkooda ku faan. waxaan idinka codsanaynaa geesta kale qaar ka mid ah odayaasha kasoo jeeda deegaanada galmudug oo munaasabadan qayb ka ahaa ayaa hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey. walaalayaal, ilaahay baa mahads kale meeshaan nagu kulmiyey. waxaa loo baahan yahay sidaan midnimadan iyo quruxdan iyo meeqaamkan aan meesha iskugu nimid inaan dalkiina maaragtay aan wax ugu noqonno oo aan wax ugu qabanno. waa dareemi karnaa maanta waxa waddanka iga jira xaqiiqatan. intaan oo codkooda iyo calafkooda midaysan yahay, waxaan isleeyahay galmudug wax badan ka bedeli kartaa. ma aragtaaye in la xusuusto 14 Agoosto waa in ma aragtaaye ayay ku saabsan tahay. haddaa annaguna waan soo dhoweynaynaa oo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. waxaad ogtihiin galmudug waa meesha ma aragtaaye maamul goboleedka ugu ballaaran, hogaamiyaashii dalkana ay maaragtaaye kasoo bilowdeen oo ay maaragtay halganka iyo gobonimo doonka saldhigga u ahaa. ilal aanana waa ku taagan tahay inay maaragtaaye arrintan ka midho dhalido. waxa ugu horreeyay oo dhihi karnaa gobonimo udirirkii iyo xorriyaddii Soomaaliya iyo Soomaaliya inay dowlad noqoto galmudugaa sabab u ahayd oo kaalinta ugu muhiimsaneed ka qaadatay waxa ugu horreeya Cabdullaahi Ciise Maxamuud raximahullah, allah u naxariisto. galmudug waxay u baahan tahay tasiilaadka bilwaadanku ku dhaqmo iyo nadiifa dekeed soo wadooyin dadkii ka shaqayn lahaana waa intaan iyo inta reer galmudug oo dhagaysanaysa ama maqashay. waxaan u joognaa munaasabadda galmudug aasaaska 16 guuradii ka soo wareegtay ayaan xafladeedii caawa halka u joognaa. waxaan leenahay marka xuska sanad guurada galmudug Soomaaliyeed ayay waxay u tahay fursad. dhinaca kale waxaa iyana doorkooda qaatay oo munaasabadan ka hadlay dhalinyarada aqoonyahanka ah ee kasoo jeeda deegaanada galmudug. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa runtiina taaganahay anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada galmudug. maanta oo kale 14 Agoost waxaa dhidibada loo taagay mid ka mid ah maamulada Soomaaliya kuwa ugu faca weyn galmudug. runtii galmudug waxay ka mid tahay maamulada ugu waaweyn, maamulada ka jira dalkeenna Soomaaliya. waa maamul ay kasoo baxeen dad haleeya, waa maamul ay kasoo baxeen dadka ugu magaca dheer geyga Soomaaliyeed, waa maamul ay kasoo baxeen dad xornimada Soomaaliya iyo taariikhda wanaagsan ee Soomaaliya dhinaca wanaagsan ka qaatay. waxaan rabnaa in aan maxay tusreer galmudug ay quruxda ay qurux badan yihiin
dhulkooda u qurux badnaadaan meeli karna gabdho wiilasha aqoonta leh anagaa kicin karnaa waa muhiima maamaadi madaxweyne qorqoor u yidhi doonna iyo anuba hadmal ku wadahaynaa doonna iyo anuba hadmal ku wadahaynaa muhiimadda waxaa rabaa aniga meeshan caawa war badan lagama rabo war ma aragtiin madaxaana furan soomaa odayaasha iyo dhaqanka iyo dadkao dhan ay sheegeenba in soomaaliya ay ka jirta abaar gaar ahaan galmudug waxaan rabnaa dhallinyarada aqoonyahanada inaan garab isku wada siino sidaan u caawin laheen walaalaheen baahan ama reer galmudug ay yihiin dadka wax badan waxaa la sheegay inay reer galmudug yihiin dadka ugu firfircaan dadka soomaalida marka la fiiriyo marka la sheegayo laakiin haddana weli waxaa la sheegaa inuu gaabis jiro aniga ahaan waxaan aaminsanahay gaabis ka jiro inuusan ka jirin dhanka dhallinyarada sidoo kale waxaa munaasabaddan ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkani uganda mudane sayid axmed iyo xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka galmudug galmudugey ma nabad baa maqal ma jiro galmudugey ma nabad baa galmudugey ma nabad baa galmudug ha noolaato galmudug ha noolaato galmudug ha noolaato soomaali ha noolaato aynu baxnimo iyo xadaarad in guulahaadii koowaad aad xusto si aad u gaarto horumar iyo hurlooyinka kale ee aad ku sii socoto dhinaca kale munaasabaddan intii ay socotay waxaa qadka taleefanka uga qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane axmed macalin fiqi waxaana labaduba ay farxadda la qaybsadeen jaaliyadda galmudug ee uganda ku nool maadaama jaaliyadeeda caawa ee reer kambala ay maxay tooleeg halkani ku caweynaya ama ay ku weynaynayaan habeenkooda ay 14 agoosto maadaama jaaliyada ka tirsanaa waxaan jeclaystay inaan aniguna anoo ka maqan hambalyan inaan idinla soo wadaago haddii aan joogi lahayna waa idinkala soo qaybgeli lahay waxaan rabnaa reer galmudug haddaan nahay sanadkaas sanadkiisa in magaalada ceelbuur iyo ceeldheer iyo galhareer iyo xarabeer ay xor noqdaan halkaasa dabaaldegu ka dhaco haddii la yidhahdo ugu dambeyntii waxaa munaasabaddan soo xiray guddoomiyaha guud ee jaaliyadda galmudug ee dalka uganda mudane xasan cali xasan suldaan sidoo kale annaga reer galmudug haddaan nahay waxaa idin leeyahay samahii dhaqankae soomaalidu lahaayeen kama suulin weligeen calankana si gaaraa dusha ugu sideenaa soomaalinimada haddaan maqashan galmudugnimowa galmudugnimadana haddaan maqashan soomaalinimowa waxaa astaan u tihiin dadka soomaaliyeed oo dhan annaga waxaa u dhimayno oo u rafaadayno waa inaan magaciina kor u qaadno mana ka taraajuli doono insha allahu tacaala waxaan rabaa qofkana dadku u mahadcelin waxaa waaye dee qof wanaagsan maaha waxaan rabaa gabdhihii xafladdan quruxda badan inay dhacday 170 waxa ka dambeeya gabdhaha reer galmudug waa mahadsantiin jaaliyadda soomaaliyeed galmudug ayaa munaasabaddan ugu dabaaldegaysa 16 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka galmudug daxkiim xasan axmed abdaxkiim ducaysane raadiyaha iyo telefishinka sabeelle kambala shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha